madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa isagoo garwaaqsaday baahida loo qabo ilaalinta midnimada wadajirka iyo qarannimada soomaaliyeed isla markaasina tixraacaya shirkii ay bishan oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleeda wuxuu mar kale ku celiyey baaqiisii ku aadanaa in shir wadatashi ah ay ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleeda kaasi oo looga hadlayo xal u helista tabashooyinka ay qabaan farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda maamulada in iyagoo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbalaan dalabka dowladda federaalka soomaaliya si loo xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo midnimada wax wada qaybsiga iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed uma ogolaan karno kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii sida adag aannu ku yagleelnay ee la xiriiray dibudhiska dalka iyo hay-adaha dowliga ah wadahadal iyo midnimo dhab ah oo keliya ayaa inoo saali karaa inaannu horey ugu sii dhaqaaqno halka aan hadda taagannahay talo iyo cudud mid aan nagu adkaan karno kooxaha argagixisada ah ayuu yidhi farmaajo qoraal ka soo baxay xafiiskiisa madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ka garaaweyso wixii tabashooyin ah ee la tirsanayay isla markaasina ay tirsanayeen dowlad goboleeda isagoo intaasi ku daray in wadahadal ku dhisan wadatashi isqancin iyo isu tanaasulid ay diyaar u tahay dowladda federaalka soomaaliya si loo dardargeliyo dadaalada dibuliska dalka farmaajo ayaa intaasi raaciyey in xiriir lala sameynayo dhammaan madaxda maamulada isagoo aaminsan in dhabbaha wadahadalka iskaashiga iyo isutanaasulku uu yahay midka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo horumar sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya farmaajo